هذا وحنو تجابينينا قيبتي فاكشنس كاهيد وحنو كودا كان قليلينا تيبل كي نوغدن بي او لورن شري اكس عامش تيبل كاه وحنو كسو قادا ناي عشر كان عشر كي كوري وها تشالنجيغا لغو سمينا يو تيبل كلا دهو اكس عامش سو هدين ملكو غو رسا تجابينو سلكتي عان كاهيدا ينو استعمال شرني سلكتي all from اكس عامش تيبل كان لدهو أنا أركي إنه إكساميس نوع عنه وكلا أو كتشرة تيبل كان إكساميس بل كبس وقاد هدين رلنا توتال كا إكساميس كا آينو حيسانو إنو إنو إغانو أما عرديدو غشي هل كان بروغرام كينن وحينو سو علنا يا لحرو وإساقا أيا كور كان كوبل تيقرسين هاي لكن أبو استعمال يا بروغرام لانجوج سيدي وهي لكارتا توتال كا إنتا عردي آل هايستيد إنتا كلاس إيكو بنان أما آل هايستيد iyo inta exam ay ardaydu gashay waxaan isticmaalnaa marka functional dhaho county ayaan isticmaalnaa county ayaan leenahay meeshii all ku jirteen waxaan u gelinaynaa qoyska ayaan u gelinaynaa marka waxa weeye ii soo saar isku darka dhamaan exams-ka adadka exams-ka ay ardaydaasi gashay soo saar dhamaan soo aanana go soo jeedan lix ayaa ardaydaasi galeen waxaad kale oo eegi kartaa inta arday aad haysatid adoo leeyahay select all from student waa kan oo aa sagaal dhamaan ardayda ka diiwaan gashan iskuulkaaga ama jaamacadaada waxa kale oo ay kartaa dhamaan classeska aa haysatid adoo table-ki class la dhaho u diraya si aad darteed shan class ayaynu haysanaa okay aynu ku soo noqono exams halka ma soo qaad hadii aynu eegayno arday cayiman inta exam uu galay ama inta imtixaan uu galay where aynu ku dareynaa student id is equal to 1 sana ardayga id-giisu weyn yahay madam id gu unique aha oo san soo noqnoqonahay qof walbana id gaar ah ama identifier gaar ah laha ardayga id gu soo yahay inayna inta imtixaan u galay soo wuxuu galay labo hadan aanu select all from exams where id is equal to 1 waxaad arkaysaa inuu lama imtixaan galay sometimes waxaan u baahanahay inaynu soo celino dhamaan rowska imtixaanaadka iyo natiijadoodii ka SQL waxay leedahay functions ka caawinaya in isku ka darto records-ka balka soo qaad hadan doonno maado walba minimum score-keeda ugu yar iyo maximum score-keeda ama sida u taqaanid maado walba arday ugu sareeyo ku keenay soo waxaan eegaynaa tusaale ahaan xalena waxa hadii soo select gareysa student ID columns cayiman ba markan la soo baxaya wuxuu dhan ma baahni exam name sidoo kale waxa u baahanahay maadooyinka la dhaho af Soomaali maas iyo english sida ay columns-ku halkan ugu jiraan waxaan ka tagayaa exam date-ka maadaama aan all u baahnayn okay waxaan leenahay go haddii waxa naga baxay id-gi kale iyo date-ki su'aal waxaan rabnaa inaan ku soo darsano minimum score-ka maado walba iyo maximum score-ka soo waxaan leenahay hackat maadaama aan column cusub soo gelin waxaan isticmaalnaa function la dhaho max taas oo aynu ka dhixraadinayno maadada la dhaho af Soomaali badiyaa ugu sareeya af Soomaaliga ninka Soomaaliga ugu badiya ama gabadha ugu badisa luqadda waddanka waayo calaanahay max af Soomaali soo waxaan leenahay go qofka ugu sareeya Soomaaliga wuxuu ka helay 100 oo waa ardaygan soo laakiin halka waxaad aragtay in ardaygi kale ka baxeen maadaama aad function iskan isticmaalaysid mar walba waxa muhiim ah inaad isticmaashid keyword la dhaho grouped by soo waxaan leenahay group by waxaad u group gareysaa xogtan oo aad iskugu nidaamisaa by id soo adeen lana go waxaan ragnaa arday walba maadada Soomaaliga intu ka keenay ardaygan tusaale ahaan Soomaaliga maadadiisa ugu sareysa wuxuu ka keenay 100 karo kale Soomaaliga wuxuu ka keenay 90 mid walba wuxuu sheegayaa Soomaaliga intu ka keenay sidaas si lamid waxa isticmaali kartaa hackat minimum score ba isticmaali kartaa oo ah min sanaa xarunaa ma qofka ugu fiican maths xisaabta soo yidana waxaan leenahay minimum score meesha ugu sareysa wuxuu ka keenay 75 kana kale wuxuu ka keenay 75 grouped by haddii uu soo noqono waxa isku ka group garan socota haddii aad grouped by id meesha aanu leenahay aanu grouped by exam name ama student id student id gan iyo student id gan labadan xogba uu isku ka group garenaya wuxuu ka eegayaa maadada ugu sareysa ee aad ka keentay af Soomaali haddii kana kale 90 buu keenay midna 100 kana mid 70 midna 60 hadaan dhaho grouped by student id meshii duplicate kana dhaw ka baxaya oo arday walbana
xm kisa hal mar ba laga soo qaadaya, laakiin xisaabtiina waa la isku darayaa. Soo 7 ba minimal scorekiisu yahay. Soo maadaama groupid ba aynu isticmaalna, marka hore aynu doonayn inu wada aragno id aynu isticmaalna. Waxyaabaha kali muhiimka waxaa ka mid ah inaa isticmaashid sum oo ah isku darka. Soo waxaynu kusoo daraynaa sum baynu leenahay. Sum 2 waa inay noqotaa ama isku darka ama wadarka xarabna af soomaali lagu daray match lagu daray english. Soo functioniska sqlku waxay ku fiican yihiin adoo function isticmaalaya, waxaa si isticmaali kartaa another function ama operatoriska. Soo haddaynu dhahno inta go, waxaa soo saaraya intuu ka keenay 3 maad oo ujeedaan 100 buu tan ka keenay, tanna wuxuu ka keenay 100 tan 75, intaas isku ah 275. Sidoo kale magac oo loo bixi kartaa, maadaama halkan magac ay dheeraaye functionka uu soo qaatay, waxaa dhihi kartaa as oo aliases ah magac waraab u taaga. Kan oo kale waxaa dhihi kartaa as af soomaali score, kan oo kale waxaa dhihi kartaa as min score. Okay, soo haddaynu dhahno go, waa ujeedaa in magacyadii oo dhan isbedeleen. Qaabkaasi waa qaabka aad u xisaabin kartid hal row iyo wixii ka badan. Hadda aynu iskaga tagno bal maximum iyo minimum si xogteenni micno badan inoogu samayso, maadaama aynu mar walba aynu u baahanahay totalka aynu lana go. Halka waxaanu u baahanahay tusaale ahaan inaan order garayno xogtan oo u order garayno by exam ama by total grouped by, maadaama meesha kusoo darnay waxaanu ka dambaysiinaynaa order by total oo ah aliases-ki. Markan maadaama order by aynu isticmaalno aliases-ka waynu isticmaali karnaa, laakiin where oo kale uma isticmaali karno aliases-kan. Soo waxaanu order garaynaynaa by total kooda. Soo marka ugu horeysa wuxuu order garanayaa by ascending, wuxuu ugu sareysiinayaa ka ugu yar, wuxuu ugu hooseysiinayaa ka ugu weyn. Soo inagu saama rabno waxaanu ugu sareysiinaynaa ardayga ugu weyn, soo inaan isticmaalnaa by descending. By default isagu waa ascending, saa hore us casharada nagu soo dhiganay. Soo ardaygana ugu sarreeyay ama exam-kiisan isaga haddana ku xiga, ardaygana ku xiga, ardaygana ku xiga, ardayga ugu hooseeyey ayaa galay meesha ugu hooseysa. Waxyaabaha kale oo aynu sii raacin karna waxaa ka mid ah where. Soo intaadan grouped by aadan gaadhin waa inaad where ku dartaa, oo where to grouped by-da iyo order by-da waa inay ka horeysaa sida SQL-ku ay u nidaamisay. Soo halka waxaan kusoo daraynaa where student id equal 1. Soo marka waxaan eegayaa labada imtixaan keliya ee ardaygana galay, waxaan ka tegayaa wax alaala wixii student id-giisu 1 ahay. Soo haddaan dhaho go, laba exam keliya ayaa isoo baxaya, kanna wuxuu ka keenay year 1, kanna wuxuu ka keenay 245. Sidaas si lamid ah waxaan ku dari karaa hal arday. Weertaasna waxay ku saacidaysaa inaad xogtaadii si kala filter gareysid oo qaabka aad rabtid u dhigatid. Intan ayaynu kusoo koobaynaa functioniska stringiga qaybta koowaad. Casharkana dambe waxaanu ku baranaynaa oo inagoo isticmaalna joinis si aynu u helno xog fara badan oo ku saabsan ardayda. Wabillaahi towfiiq.